xaaladda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xilligan u muuqata inay u dhacday hal dhinac, waxaana la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoona amniga degmada xilligan uusan ku taagnin cago badan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa gudaha u galay magaalada, halkaas oo laba isbuuc ay heyseen xoogaga hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Xaafadaha waqooyi ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa la xaqiijiyey inay si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda ayaa koonfurta magaalada intooda badan iyagana ku sugan, halkaas oo lagu soo warramay inay ka sameysteen difaacyo adag oo ay kaga hortegayaan weerarka ku wajahan ee ciidanka xoogga dalka. Gudoomiyaha Gurceel Anas Cabdi Moomin oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay la socdaan maamulkii magaalada ay la wareegeen inta badan gacan ku haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana jira khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaabac oo ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay magaalada isla markaana socday in ka badan 8 saacadood oo xiriir ah. Waxaana jirin ilaa iyo hadda saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan oo aanan xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi dhexmaray ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug iyo ciidamada hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca oo muddo 7 toddobaadyaha ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Ilo xoggogaal ah oo ku sugan magaalada Gurceel ayaa xaqiijiyey in saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo ku sugan halkaasi si wadajir ay ula wareegeen saldhigga booliiska ee magaalada Gurceel oo ku yaalla bartamaha degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Cumar Guux, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.